madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay caasimadda dalka Uganda ee Kampala halkaas oo uu uga qayb galayo shir ay dalkaasi ku yeelanayaan qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrikaanka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada ka dambeysa socdaalka madaxweyne farmaajo iyo shirarka uu ka qayb galayo inta uu ku sugan yahay dalka Uganda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi hoggaaminaya ayaa galabta maqribkii kasoo degay diyaaradaha Entebbe ee dalka Uganda. Madaxweynuhu wuxuu halkan u yimid inuu ka qayb galo shir ay isugu imaanayaan madax qaar ka mid ah madaxda Afrikaanka oo ka mid yahay madaxweynaha dalka South Africa, madaxweynaha Tanzania, madaxweynaha Rwanda, madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa laga marti qaaday shirkan. Shirku wuxuu ku saabsan yahay sidii loo horumarin lahaa isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga dalalka Afrikaanka ah, sidii loo gaari lahaa Afrika mid ah oo nabad ah oo iska kaashanaysa horumarka dhaqaalaha. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalkaasi Uganda ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu hadallo qalafsan u soo jeediyay Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada dalka Uganda ee qaybta ka howlgalka Soomaaliya ee AMISOM waxa ay sheegeen haddii lagu daro qorshaha dhimista midowga Afrika in ay ka fiirsan doonaan guud ahaanba joogista Soomaaliya ee ciidamadooda. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, soo faysane telefishinka Star, Muqdisho.